أنا waxay ila tahay sida hadda aan sheegaynaa macna beesha caalamka waa dad wadamo iyo ururo iyo oo kala dana moqto oo kala qorshe fiirinaya dadka Soomaaliyeedna ayaga laga rabaa inay dantooda ilaashadaan inay heshiiyaan inay qorshe sameystaan macna mar kasta dibadda waa laga caawin kara waa kaalmo haddii dhinac ciidan noqoto laga kaalmay kara dhaqaalaha haddii noqoto kaalmo lagu sii kara in hay'adaha dawladda in lagu dhiso lagu kaalmeyn kara laakiin dadka in wax qabsadaan la rabo way hay'adaha dawladda dhistaan way ciidamadoodii amaankooda dhistaan wax sameystaan annaka waa hadda tusaale ahaan 20,000 oo ciidamo ah oo Amison ah dalka jooga anaha bal in laga saaro nimanka ay la dagaalamayaan way sameyn karaan laakiin nabadii ilaa hadda wax ka qaban la'ayeen laakiin meelaha gobolada hadda tusaale ahaan Amisonka ay isa joogin oo wiilish Soomaalida kaliya joogaan maana waxa laga yaabaa dhibaato inaysan ka dhacaynin haddii iyaga la abaabulo si fiican loo abaabulo maana marka waxay tahay hadda adiga waxa adiga samaysatid ayaa wax kuu noqora hadaa arin yar ku noqdo oo su'aashii hore oo tusaale ahaan ah dadka kale oo iyaga aan ku jirin garoonka maxaa u furan macnaha oo siyaasiyiintan iyo dadka isaga ciirsanaya maahan ayay tahay halka dhibaato hadda jirabo laba arin oo ugu waaweyn mid waxay tahay qofka oo siyaasiyiinta hadda ama dadka madaxda noqonaya ana dadka ma soo dooran oo rabitaan dadku ay rabaan meeshan ma ku joogaan ana marka wax mas'uuliyado ma ka saar accountable ma u ah baritana macna asagu ma soo dooranaya ana waxba ma uga xirna marka ama wax u qabto ama qorshe sameeyo oo dhinacaas waa mid kalena dalka Soomaaliya oo dhan ana abaabul ana xoogag abaabulan ururada rayidka waa jiraan laakiin nidaamyo abaabulan oo sida adduunyada kale aan aragnay oo dantoodi ilaashan kara ana ma badna hadda tusaale ahaan adduunyadaas kale waxa arkay hadii sharci la soo oo hindi sharciyad la keeno macnaha 20 hay'adooda waxay keensanay mid walba waxay keensanaysaa qoraaladoodii iyo doodoodii ilaa kan naga ah kan ma rabno kan sameeyna sababtoo ah waa abaabulan yihiin ana dano oo iyagoo danahoodii koox walba inta isku leexatay is abaabuleen ana Soomaalida markii ma badna abaabulkaas ma badna halka abaabulo jira oo samaysan qabiilka waa oo tusaale ahaan abaabul u baahnayn oo qabiilooyinka la yaqaana sababtaas aana keentay maana dawladdii hore hadda markii oo tusaale ahaan dad badan is yiraahdeen in qaabkii wax u wadamo fiicna nidaam kale abaabulan ama siyaasad ama mabda ama qorshe ma jirin qabiilay dad isku abaabuleen haddana waxaa laga yaabaa marar badan inay aakhirka ama loo fasirto ama in qaabkaas noqoto sababta bulshadii kale oo qaab siyaasadeed inkastoo haddeertaan ay nidaam fiican tahay xisbiyadan oo bilowga ah dadkan hadda oo jagada madaxweynenimada siyaasadda raadinayo qaab iskugu abaabulay inkastoo talaabo fiican tahay oo qaab qabiila ahayn oo dan ah doorashada in la hagaajiyaan wada rabnaa qaabsaas isku abaabulayo kale waa wax sameyn kara laakiin bulshada kale waa in marka hore doorashadan kaliya maahan caadi ahaan in danahooda isku abaabulaan ana danahooda maartay in isku abaabulaan waayo oo tusaale ahaan macallimiintii ay inta is abaabulaan dadtooda gartaan waxbarashada baahdi waxbarashada is abaabulaan baahdi caafimaadka dhalinyarada ururadii kale bulshada ay abaabulnaadaan oo markaas oo kale waxa sahlan markii la arko waddankii inaan si fiican loo wadin in intay isla xiriiraa yiraahdaan warqaabkan uma nooc cunta maayo maxaan sameynaa macna waa inaan ka sameynaa mudaharaad ama aan la hadalno oo nidaahno noocaan ma noo qalanto oo ma rabno laakiin waxay ila tahay labaas arrimood oo ah abaabulkiiyo maqan iyo maxaa la dhihi jiray dadkii madaxda ahaa oo dadkaanu soo dooran waxna uga xirneen maana qofkan inta badan ama abaabul ama lacag uu ku yimid baritar intii oo kale ku imaanaa macnaha bulshadan marka wax badan ma uga xirnaba maana haddii ama qayliyaan ama wax sameeyaan marka labaas oo isbiirsatay aan isleeyahay magacayga waa Saciida waxaan ka yimaaday Soomaaliya waxaan deganahay magaalada Arebro ee Sweden Transfer Galaxy waxay iga saacidday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.